السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ضمان اصحابته وائل السلامي بعد الصفحه يا هي ضمان اصحابته يغو خيرن اي halkan hada ku jirta daawaneeso waxa la ku subscribe waan gaari aan barya ilaahay maanta waxa raba in he vlog aan u eedo dhankaas iyo daru salaam waxa wa marka een waxyaabo badan aan raba marka in hada waxan ka baxooga xaafadeedan jooga oo jeedin daahay gadaal iga gadaaleeyo waxyaabahan macnaha een ina hada is diyaariyo rabi sababtoo ah kulaal iga baxay ma ahan macnaha kulaal diid ee baa waxa wa farxad iga tahay farxad marka ina is diyaariyo muhiimad waxa wa marka in tinta iyo waxyaabaha sida habeeyo waayo waa taa u socota magaalo u socota magaalo marada aadaysin waxa raba in macnaha aad iskala kiciso ya waxa iga maqan xataa barfuunki u kaad waxa waa kana waa helam jiddo as carfaa waayo magaalo inaad aadaysin waxa raba ana iskala kicisid aadoo maasigtay marka ila socda marka waa idin salaama waa inoo markaas iyo daru salaam asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran janaalka caaga cad bardhashan waa idin salaama waa marka labaad idin salaamayo maanta waxaan rabaa in aad dhankaas iyo daru salaam u aado waayo xaafada daba kuma yaalo ana la yaabinaa bartaana socodkeena ka bilaabi doonaa ilaa iyo aan ka dhigno raashi daru salaam aad takhiinaan mootaan yaa isugeynaa imaaneyso waxaan rabaa inaan xoogaa yaraa iska sii baashaala soo xaabta saa usugeynay saacadda waa kaateemka waxaa waaye tobanka saaca wax dhiman hadda noo imaan hadaa galeynaa marka soo bax soo raac asxaabta in badan waa sugeynay masaamino laakiin waqti aan ugu dhammaaday alxaab haddaan bixeenaa inaan nala socotiin janaalka haddaa ku cusubtaa subscribe dhac dhac siisid waxyaaba badan aana soo socdo insha allahu sawirna waa soo qaadi doonaa anoo leh sawirraana waa arki doontiin ya mideeda kaletana waxaa idin sheegayaa in daru salaam laga dhigay kaada iska arag intaa joogto yurub ku dalxiis dalkaaga hooyaal leh ku baashaal ku raaxayso aad oo maadsantihiin waa idin salaama.
والله أنا أفرح سنة هاي إن ما أنت عن صوبه وجنال كيجا عن دب سوي إليو كم باق أسمه كم باق أسمه كم باق أنا أكو اسمه فلوق فلوق أكو بلا ما أكشن أبي هي مرت مهلا أقدم بس هاي بران قرط بلا مس مس مسمى اسمي بران كرفت أنا واسمي وأكو اسمي ما خان تام معناها أنا بريس عناي واكس هذا نرد على هذا واكس مجد جدو بريس كساو عناي وضد حياة فريعة باع فرنا دكنا ويليا بيه مر واسوق منا باع فرنا مدا الى غيابا بيو اسيها تاريخ رسمي او دعوا ولا لك مردم برينك انت كان مسمي وضو لا مي لا عيسى لا عمر اسمي لا برينك هذا لكن برينك اس كو غلس مد كاسو هاي نيو وضو انا كدمنا املنا بي انت ما كبحنا يا انت يا املنا بس اسمه سالني بس اسمه سال لكن لوق لوق بابا املنا لك انت waxa la horto wuxuu leeyahay waa geed laba qodax leh soo goor soo goor xasuus soo goy
geedka markii la soo gooyay markino ama oo xiis haddii dhulka laga soo qaado had saamaano waxa ka sameey jiray markino ee baasha la dhaho digada ariga digada ariga Thank you.